maalmahan ugu dambeysay ee ololaha doorashada socotay madaxtooyadu xisbiga kulmiye oo caadaystay runtii in uu xisbiga wadani ku eedeeyo xamar bay u wadaan somalilan arrintaasi iyo arrimo kale oo la mid ah ayaan doonaya inaan kelmad ka yidhaahdo. Horta marka ugu horeysa hadalhaynta arrintaasi waa arrin foolxumadeeda leh qaranka somalilana guud ahaan wax u dhimaysa. Iyagu waxay isleeyihiin xisbiga wadani wax ku yeela, ku xajimeeya fariiqildan dadka fara, laakiin sida u dhigayaan hadalka iyo sida u leeyihiin waxay wax u dhimaysaa jiritaanka iyo qiyamka somalilan. Waana ceeb qaran oo ay iyagu wixii ka yimaada mas-uul ka noqonayaan. Dhanka kale waa la og yahay cidda xamar ku xidhan waxaa hadda argiisa ku sigan wakiilkii farmaajo ee somalilan u qaabilsanaa maxamed cabdilaahi cumar, xidhiidhinayayna xisbiga kulmiye iyo maxaan ku dhaahdaa dowladda federaalk ee taalka yar leh. Waxaa soo baxay oo maalmo dhowatoole gacanta lagu hayay jeeg $3 million ah oo uu ku qoray maxamed cabdilaahi cumar oo madaxweynaha soomaaliya ee federaalk soomaaliya uu u saxeixay oo bankiga soomaaliya ugu qoray. Kiiba haddana intay malmaluuqeen bedeleen oo ay ka dhigeen doctor maxamed cismaan fadal inay ku qoran yahay jeegaasi, joraaladana ay kusoo saareen warbaahinta somalilan ee maxalliga ahna ay soo geliyeen xisbiga kulmiye. Waa dhacdo foolxun, ma awoodaan baaban u leena anagu $3 million inay cid siiyaan dowladda federaalk soomaaliya. Waa laga been sheegayaa waxase musqaan ah oo foolxumo leh, iyadoo kii shalay muqdisho joogay uu hargeysa maanta dhex joogo boorar xisbiga kulmiye ku xardhayay loo sameeyey oo isla markaana ayay xubin golaha dhexe kulmiye ah, guddiga fulinta ee kulmiye ah, la taliyaasha muuse bixi ah in hargeysa lagu soo dhoweeyo oo calamadii iyo boorarkiisiba hargeysa lagu xardho. Xisbiga wadani oo aan shaqo ku lahayn, agmarin, tegin, ka degin muqdisho, xidhiidhna la lahayn, ay habeen iyo maalinba cambaarin ucaasa la daba taagayin. Waan dhaleecaynayna, waan cambaarinayna, ummaduna way ka warhaysaa. Waxaanu leenahay war waxaasi doorasho ku heli maysaan, dadkuna idinku codayn maayaan, ee la kaalaya nidaam iyo qorshe siyaasadeed oo dadku idinku doortaan. Ka bax madaxweynaha mala awaalka iyo beenta aan sal iyo raatona lahayn. Waxaana ogaataan in aanay arrintaasi saameynta xisbiga wadani wax alle waxay ka qaadi karaysaa, haba yaraatee aanay jirin, balse waxaa la yidhi fildhicalku maxaalba mise waa xaaraan. Soo hadalqaadkii saabaxun baa la yidhi, soo hadalqaadkeedu uu kaba liito iska daanad xisbi ku cambaarayso, shaqsi ku cambaarayso somalilandna. Soo hadalqaadkeeda soomaaliya maanta wax na yeelaysaa ama wax na farafaraynaysa ama cidi ku socotaa. Soo hadalqaadkeedaaba ka xunba. Waxaa fiican haddaa xisbiga kulmiye tihiin in aa ku ekaataan siyaasadda somalilan, barnaamijka xisbigiina, ololaha qaabka ugu qaybgelaysaan way muuqataa. Waanu aragnaa bulshada reer somalilana way aragtaa in la kala adkaaday, la kala badiyey, khaasatan weliba gobollada bariga xarkaha looga soo laalaabay xisbiga kulmiye si gubanimo leh. Haddeedaan waxaan nin karaynin suga inta doorashada codka lagu ridayo, balse ka waantooba ka dheeraada waxyaabaha qeyr sharciga ah. Ummadan waxaan u cadeynaynaa jeega la sheegayo ee maanta joraalada somalilan kusoo baxay inaan haba yaraatee wax ka jiraa jirin doctor maxamed cismaan fadal iyo qeyrkii toola aanan wax allaale wax ka soo gaadhay iyo wax xidhiidh ah wax haba yaraatee ka dhexeeya aanu jirin. Sidoo kale shalay toole waxaynu ka wada warhaynay ama arkaynay wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda somalilan oo sifo qeyr sharci ah isagoo ka hadlaya TV-ga Kalsan leh waxaan kala noqday kalsoonidii. Horta haddaan waxaan leenahay waqtigaagu u dhaca timekaagii waxaa ka hadhay maalmo aan 7 ka badnayn ruqsadda alleh oon kala noqdayna sifihii sharci ee loo soo mari lahaa maad soo marin. Waxyaabaad ku eedeynaysa TV-ga Kalsanna waxa weeyaan wax xaqiiqda ka fog oo aan laga aqbali karin. Waxay Kalsan TV sii daysay barnaamijkii dhabta ahaa ee ka dhacay magaalada Lascaanood markii uu ku sugnaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga kulmiye. Kalsan TV waa TV-ga keliya ee saxaafadda Somalilan markii ay duubeen sidii ay wax u dhaceen u sii daayey magaalada Lascaanood wixii ka dhacay. Waxaa lagu haystaa Kalsan TV inay tahay maxaad xaqiiqda u sheegta dhacdadii dhacday oo cayrina oo aan waxba laga bedelin oo sideediya maxaad u sii daysay. Intu halkaas soo fariistay wasiirku isagoo aad moodid inuu isxoojinayo oo uu talyaani rooma jooga yahay, waan kala noqday ruqsadii Kalsan TV. Waa ceeb weye, isaga ceeb ku tahay, xukuumadda ceeb ku tahay. Amar halkaa intuu iska soo fariistay ruqsadii baan kala noqday. Wuxuu kala noqon karaa ruqsad oo hayaysu kala noqon karaa maxay iska hadlay wuu iska yidhi hadalkaa waana hadal meel ka dhaca xaal la waanu ka siinaynaa TV Kalsan xaqiiqda soo tabiyey.